So do I. So do I, though, Lala. They is a refitan be dim with it, is a refitan be decent with it. Proper Rukus or Ambahaya. Molly Makla. I'll take a sip and Malo Makla. Hodlan is your grayer. I'll take her dad machine is sugar. إيش هيك هداد إما قشين واي إسرفتان بيدي سمويدي ما أنت هل كان دور شيء بانو سوق علي فضلا إيش شير قرية إن سوق علي اسمه الحين لكن طنطا إيقو كلفي أهلا وسهلا يا مرتدع مركا إنا دي شير قريسين اسكوطايا عدك إيقا هداد مقشين إيسا الشيقا because maanta waxaan raba hadii la isteen waayo hada waa la isla walaaqan ku ayduna iib ma ruux kasay buu yaqaan salaacayta ruuxiga badiyay ma jiro ay haday noqoto soo gala ina sheer gareya شعب كي قاوي وانا نقول سلامي دمانتين انا داركي قالي مختار سودو هداك عادي مقشين ايصو الشيقة كل اللي بان كتشري كروي نكريه هي كدب نوان كسابة حكوريه مركا هديل سفي عن لأي مقلو وعليكم السلام هبري وحيالا بدون واحد شرا فان لكن تتكو اي عيو اركان اوكي ان وحيالا بدون واحد شرا تتكو أي فانو أركان لكن أنا وأنا فانو أركان نبى مال ودي يقولها نحن عكس هذا مدو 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 ماشي محق صار مدو جيب عيب نقطة ولا ليالو يشري قرية ما أنت مهمة أدق أيان ماشي وصف فلسطين اسمه أنا الحين لايف كسر نقطة because een soomaalidu waa dhagax soomaalidu waa dhagax dad wax la fahansiin karaan ma aha adigoo wada wanaaguuga adigoo wada yacni baraarujintooda adiga oo ka dhiidhiya waxa soomaalida lagu sameynayo ay qalad ku rogayaan way ku caynayaan een marka dhibaatooyinku way iska badan yihiin hal naaga laba arimood baan soo galay maanta meeshan labada arimood oo ah midda koobaad hambalyo ballaaran baan u dirayaa dadka guri koombo saddex degmaa la siiyey maanta un baabana la xasuustayba hambalyo aada ballaaran ayaan u dirayaa een cabdi maxamed cumarna waan uga mahad celinayaa een mucaaradnima waxay keentaa ma jirto laakiin qofku waa dhaliili karta alaan ma aanan diinin cabdi maxamed cumar inaan dhaliilo waan dhaliilayaa
arimi hore aanu sheegi jiro dhana uu ku dhaliilan yahay alaan ku dhaliilan yahay laakiin ruuxu wuxuu qabtay hore ba anigu waan sheegi jiray indhaha la iska ma qabto waa la sheegaa waxaan buu qabtay waxaan ku qaldan yahay because waa bina aadan halkan maanta waxaan soo galay naagta la dhaho nagiisan ku adduunyada waxaan u necbahay ruux waxaanan odhan iga sheego oo inaba thank you habar iyo thank you maanta halkan waxaan soo galay naagta la yidhaahdo nagiisan guub ayaan maanta usoo galay iguna kaliftay inaan lifkan soo galo xalay markaan arkay waa halkii maamo malyuun iyadoo baalaha iga rifaysa waa seexan waayo xilli dambaan arkay mooyi intaan soo galaan kolley iminka aniga ma rabo inaan caayo ma rabo inaan si xun wax uga sheego because waa gabadhan oo kalaa kor biliseedna kaba isma dheeraa la yidhi aniga waxaan idhi hadday sheegto dhib ma laha because waan idhi life baan lasoo fadhiistay public baan lasoo fadhiistay waxaan idhi waan dhihi weligeyna ma aanan dafirin waxaan idhi ya ilaaha naftiyo dhiig idingeliyaan idinku dhaariyey say tahay wey wak hadday ilmaabtiyadaydii qumana inay nagisan gub aniga inabto oy been iga sheegto may tahay aniga abwaan sungub aad baan u jeclahay waa nin abtigay ah siiba dadka ree isxaaqa la yidhaahdo dadka kale aniga way iiga dhow yihiin because waa ree abtigay aniga hooyadii macaan baa ah ogaadinka way iiga dhow yihiin ogaadinoo dhan waa ree abtigay walaakiin ree isxaaq aniga way dhaleen maanta anigu haddaan ka hadlay dhibkaygii yaan wax u geystay yaan wax u dhimay aniga dhibka aniga ihaysta ayaan ka hadlay bisa ii sheeri garay fadlan dad badan meesha kuma arko marka inaad ii sheeri garaysiin isku daya si gabadha anigi la yidhaahdo uu fidiyowgaygan u gaadho aniga ma rabo qof khusuusan ree abtigay ah inaan waxun ka sheego hadduu xun yahay xitaa ma sheegayo qof xun haddaan arko ree abtigaya ma sheegayo xumidiisa because xumidiisa waa waxaan igaigu yaalay hase ahaatee nagisan gub aniga igu qaldantay dadkana kamaanan aqoonin cayduna ruux ay ka gadantahay ma jirto haddii lakala xishoon waayena haddii waa laisla walaaqan waa la isla walaaqan haddii lakala xishoon waayo wallaahi billaahi tallaahi waa la isla dhabo waraaryan waayo cidna cayda lagama xigadii qof kastaba telefoon u haysta lifeka sida loo soo galan wuu yaqaanaa marka aniga lifekaygii hore dadkii badanka uu ku jiray way ku jiraan halkan inaabti macan wallaahi way ideeqdaa inaabti soo dhawow inaabti raali noqo najmay aad iyo aad baan abti kaaga mahad celinayaa inaad horta isoo qabato waan iska daalanaha shaqaan ka soo baxay oo intaan soo qubaystay waan hadda jiifsaday waan kaa raali gelinayaa horta inaan kugu fadhiistana waa waajib laakiin bilaa garan baan ahay iga raali noqo inaabti horta aad baan kugu mahad celinaya inaad soo qabato qoraalkiisu wuu ku dhaafay samatarna wuu kula hadlay jigjigamaan ana waan kula hadlay wax kale kuma dhahayo aniga hadday kugu qaldantay anaguna waan kugu qaldannay hadday ku wanaajisay anaguna waan ku wanaajinay cadow baa jiray inuu kaa faa'iidaysanin intaa besaan ku dhahaya arrintan anaga garayna halka ku joojinaad intaa besaaga codsiya samatarna wuyna maqlaa qoraalkana uu kuusoo qoray arrinta annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna aniyo samatar baa mas-uuliyaddeeda qaadayna halkaa inaad ku jooji cadowgu yuu idinka faa'iidaysan bes annaga naga warsug aniyo samatar
بغرس بكتنا بكي الله كشرفات أولها كلاوات نيجي هالكا كتشو شافت thank you نابتي مي أبتي فردي نجمعي وشمد ماكو هيا اسمك لدونا هيا أبت هيا أبت السلام الله عليكم الله كشرف سدوكال وكها تلهو ويسغبتا وانا قفصومي تلهو ويسغبتا وانا قفصومي سما ترانتي دمو سلام بيالو تشيكا مان تشعليا ريتشيكا سيوم بالايدي بغير ريتشيكا هاو صديبة ويقابو على دي ايسي لكن انا بتيجي بنكو قابو بي سما تركيكا thank you انا there thank you so much وكو سلام يا سلام وعنو ونكسن ادي اد بانو سلام يا تاجر يا سادة ورالا وحوي سلام تاك بعدي هرتا تدكو ان لا يسخى خبصة دوي تشعلي absolut مركا اما تشعلي انا ذاديق يقبض عني حبرير كوا انا يسخى خبصة تان وانا ابتقى يسنقو بابتقى يه ها مركا اد باد امه هات سنتا هاي هرتا اقبالات دا ادنقا اقبشياني عيد بقول كيبا بقول مقرد اوكي مركا ان ارتا اد بانكو سلام ايا أرن كان سفي عنا نوغا أقبشو أد من كوكوما هادين ايا Thank you والاوكي You welcome قعمك جيل ان هوس قعمك جيل هوس بالله دقا مقرد صح الله مرايكا ناقد كيسان فهم روعية هيو تكتب ما كل اللي مرايكا هدامي قد كاسكا بمتين انا غيرو تقنا نسي قصدي عن هاي انت عشان ما بقول ما انا ادير واد ما حسنت هاي بقول كيف بقول انا ادير اد بان كوكو ما هدين ايا هدو دي ان شاء الله واحد سمين دونا انا انو كل اللي انا سيقارة كوسا وعيا مقرد kolay adiga ee wiilka inaad tagay aan idinku deynaya gabadha anigii ah inta iskaay maqashiisiin inay iga soo garbaxdo hadalkii aan soo wateyna iyo wixii aan dhex islahaa iyo wixii aan bartaas aan ku joojinaya waay wax maanta waxa hadda wixii ka dambeeyay waxaad ka hadlaysaa arimaha tulu guuleed fadlan please waasayta ay aabaday aad badu maantaa adiguna waan idin qabsoomaya baanahay inaad tiidin baanahay waan idin qabsoomaya okay insha Allah way thank you so much adaan mudan walaalkay waxa sato laga yiraahda hayi inaabta hayi marhaba waan idin ku goa balan waxaan idin ka qaaday إن أنا وح ضاد أنا كقبن بكوز طلقوا وقوة إسقبتها أنا جي المفتية دبتهين وقادين ودم واره أبتجي أبصم ودم واره أبتجي أنا جو عدنا متش علي إن أنا حق حقته روح أفكي سي أدن كيسة لقى أمان هلا بعن هاي واللي جي اللي جمسوا دعوني إن أنا أنا قف كدعوة دم واللي جي اللي جمسوا دعوني نجي سنجبنا وإن أبتجي abtigaysan gubay dhalay haday igu qaldantay inaad na kala dhex gashiin oo ma garanaysaa tolnimo lagu dhameeyo waatan u jecelahay because inaan isxaq xagano oo social media na lagu barso because la isma kululaysto haday soo xayda anacay iyaduna soo xayda anacay wax yaani sharaf darro amuu wax kala meeshan ka dhalanaya ma jiro umadana waxaan u sheegayaa laba xaalo waan idin soo qaban walaalayaal waan idin soo qaban in yar isuga ummada waxaan u sheegayaa laba xaalo oo ah in aan kuwan ku horeeyo onelef aniga wax cadaawad gaar ahaan ah oon hadda u qabaa ma jiro because aniga way idileen way igaraaceen anaa waxba ku sameyn welibana waaga waxaan hadda nooca la yidhaahdo birimageydada anaa intan leeg hadday idilaan de dhibba mayna haateen waxbay ku sameysay baa la dhihi lahaa 13 jir mis 14 jir baana intay iqabteen bay igaraaceen aniga raggii igaraacay oo isa soo dhiibay oo hadda liyo boolis ah ayaa jigjiga barkood jooga
oo beenaale waxa la yiri markhaatiga soo fogeeya oo shambal rabiic ba kamida haya mustanyar regiment ku jira ee ragii isaloolay ma garatay hadana ani kaliya waxa soo jeediyaa waxay tahay qof aan wax la yeelin ma jiro qof aan wax la yeelin ama liyo boolis ha yeelo ama onel ha yeesho qof aan wax la yeelin walaalayaalow ma jiro maxaynu ku ilownaa sidii hore maxaynu ku ilownaa sayno se ku heshiinaa sayno imika ku heshiinaa sidii hore say maxaynu ku ilownaa ruux kasta oo dhib qaba soo ku ilaawi kara aniga run ahaanti onel af waan necban jiray liyo inaan noqdan ayaga ciilkooga ayaa igu kalifay ma fahantii alaan maantana dee maalinba maalinta ka dambaysa aqli baa kuu kordhaya cadowgeeniba arlada ka badan etoobiya oo dhanba cadowgeena cadowgeena ah runta marka laga hadlo abiye axmed waad maqlaysee wuxuu ku hadlahayey uu yidhi 500% bay leeyihiin soomaalidu shisaalkuuga aniga qofkii imooday on elef waqti xaadirka inaan necbahay calankoogu gacanta muna igu xidhnaadeen calankoogu gacanta muna igu xidhnaadeen on elef baan jeclahay liyu boolis baan jeclahay soomaaliya oo dhan baan jeclahay ee waxaan leeyahay bas ah iminka shalay toolay waxyaalaha ugu badan ee laigu qabsadaa ee lasoo igu soo qabsadaan waxay ka mid tahay maxaad uga hadashaa geri ani geri kaan baan ahay dee isir waa isiro aboota ma guurtaa la yidhi nin kastaba waa awowgii aga ree abtagayna madaxaan kor ugu qaadaa waa aftakhir fi waan ku aftakharaa ree abtagay inay ogaadayna dhaleen ogaadiina cidna ma aynaan layna tikree iyo etoobiya iyo dulli baa ka dhex faa'iidaystay ma fahantiin anigu wallaahi billaahi tallaahi ruux yaqaana ayaa loogu dhaartaay marka halkan liyu boolis wax ka dhinto ama onel wax ka dhinto qalbigayga ilaahay unba ogaan jiray sida uu yahay marka walaalayaalo waxaan idiin sheegayaa dadkan liyu booliska dadka qalasa ka fahansan liyu boolis waa rag ciilan xaqiiqatan waa rag ciilan ma fahantiin nin ama nin ay axmaara reerkoogii laysay oo ciil u qaatay shaarka oo liyu boolis ciil u noqday iyo nin on elef dadkoogii laysay oo ma garanaysaay ama walaalkii dishay ama aabihii dishay oo si usoo socday uu liyu boolis noqday waxaa la weydiiyaa ruuxa maxaa ku kalifay inuu waxa noqdo sabab ayaa la weydiiyaa lama caayo ra'yigiisa lagama soo horjeedsado lama mucaarido adoon ogeyn ruuxan dhibka haysta xaraam buuyigi saas waayo qof dhib markuu haysto wuu hadlayaa liyu boolis waa niman la amro oo ma garanaysaay hadday maanta dee nin kastaayba tullu guuleed liyu boolis dhowr boqol oo nin oo geriyaa ku jira dee niman waxaan garanayaa liyu boolis ah oo hadda yacni xilal haya korneylaa shaalaqayaal ah oo walaaladood lagu dilay tulli guuleed ayaan garanayaa walaaladoodna aanan u hiilin karin waayo ciidan waa amar qaatay ama liyu boolis ha noqdo ama onelef ha noqdo ciidan walaalayaalo waa amar qaatay iska daaya negatifka iska daaya orama waad arkayseen maraykan waxay ku sameynaysay abiye axmed iyo ninkii jawhar ahaa ee ma garanaysaa waagii uu orama kicinayay anu horta inkastoona ku jirin oon diiday mudaharaadkii inaan raaco jawhar lagaga soo horjeedo jawhar dhoonta lahayay waan diiday inaan raaco waxaan shaqooyinkayga ka badan waad arkayseen gacmahaysaa isku haysteen jawhar abiye axmed kii oramada xukumay ma fahantiin hase ahaatee waxaan dadka ugu baaqayaa ilmaadeerayaalo kow inaydaan dadka bedelin waayo ruuxa bini aadanka qadaf haddaad qadaftid ilaahay baa kula xisaabtamaya lama qadfo iska dhaante lama qadfo bini aadanka caydu waa ceeb ani geri koon baan ahay dadkayga dhibka ku yimaadana alaan waan ka hadlay ani cabdi maxamed cumar cadow kuma ihi cabdi maxamed cumar cadow kuma ihi qodobadan hadda kamid aan ka hadlaya waxay tahay cabdi maxamuud cumar buu ruuxaasi taageersan yahay hadda ona lafba waa tiis la soo sawirtay kenya taasi ma beentayba ona lafba waa tiis la soo taswiirtay cabdi maxamuud cumar
بلوك بعد كي يقانا قيمة تام هدو دنبيلي هي عبد محمد عمر وين اسكاقا بانينا أني ونجم أهان مانتا وحتى غيره نوحيا مجردي لكن عدو كما تغاني وأنا عدو كمئي بكوز أنا دات كيجيبو ديري عبد محمد عمر دات كيجي لقالها لقي قادي لقالها الدولة ديغان كأبو بطن أياكا سوكلا إن غري كوم عبد محمد عمر وان كلار نقضي تاغير حي كون تيرنا وان إري من التاغير يو دنبيلة حدو يهينا سينو محكمتكو كيني لهين وإني نكشقين الساقة إيه إنتي كلا دات كدن بيكا كشيب محكمت أين أوكيني لهين إنه غورت قعمها إنه إسقاب صنو مركز أي ندم بيلياش إسكسور حصارينا لكن إنك رهبل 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 أنا جا تطبع يجوها يستي نتمي رج واحد شرقان واجي أوجادين إسلينيين أن كهل يشرن لكن هاد الجري كم بكا هطلي ور أوجادين شو شيء مون الله يندي إما كجري جديد هذا استرر أو جري تل يجري داخل استرران حتى واحد يبكو يتقني ما ذو ده إذا أنا وقف صار نعم إذا أنا حكينا نعم إذا أنا وحصار لنا من نمشرتو الدولي ما ذو ده وعي أنا كرأي أبتقي أيق عاد وسكوت شبيه أيق إسلامي أيق وتكري على ذيك شذي إنه سوى ما لذا كله حكتان ما هدي إما كان وان سوق قبلنا بكوسينا واحد بدنا كتير مرة بفضل شركة ريا نكتف كان ورا ليالي بسكت داية هاي زعلنا لجمع إبيو أنا جاي كان هطلع في حدين كل قاضي والله ده اللي ميسين. ويا أي ولا وذي قانا. همودين إنا تكلجين تقانون. مركع عيضة يا ريا. قبكش عي ساقرة. نينك قال كهاي بلاق السمي يبقى نمهد علينا هذان قرمل. أوكي. سيد الله كله الرئيو أيانو سوقبان أيادتك بكوس إنا واح بدن كتورو ماشا مرهبو فضلا شيري قرية إنا دار واحا كوو قرما بأخري كرية هلكي وحكا قلدني مرايضان وباهانا نمالين أيا مركز een inaad maanta aniga maanta aniga oo gari koonba ka hadlin waagi hore ugu horeysay gabadhii tayasiir ahaydi la dilay qofkii koobaad ee gari koonba ee ka hadlay ee abdi maxamuud umar ambar kork uga tuuray baan ahaa doogaadin maanan ahayn wilkii een xubinka taranka laga gooyay alaan aan leeyahay dulinimadu ku dhaqaaqeen dadkaasi iyo dhaqan guurka ay ku dhaqaaqeen wax looga hari ma waxyaalo badan ba inoo yaala tayasiir dadkii dilay ba ya wadanka jooga wiilkii reegoday inuu ahaa aan malaynaya xubinta taranka laga gooyay dadkii dilay ba adduunyada jooga oo iska duldaasoodaashoonaya inagu hadaynaan heshiinin inagu hadaynaan mid noqonin seen iskaga qabanayna dadka Itoobiya dabadhanka iyo tikreega iyo garacda iyo gaalada ya waad aragteen ninkii gaalka ahaayay haligmay ee abay dhisayay meeshan inuu arxan oolin waxaad ku ogaanaysiin axmaarkii abay dhisay ee tuug ah heedadii ila dilay axmaar buu ahaa axmaarad maxay naga galay naga mid kale wardiintii baa la bedelay wardhaqankii baa la bedelay anagu TV-gan ESTV ila qorwada baan u aqaanaatay dulliga dulli weey TV ma ahe waa goor waxan dadka markay igu raadaan TV ga jigjiga laga ma soo daayo quraan baan yahay xijiray oo wallahi dhulka aan eegi jiray laakiin si maanta dulli weey anale waxan u leeyahay wala soo tir koobay 900 oo nin ayaa dulli kaliya ku dhimatay saddex bilood gudahood cid uga tacsiyeysay iyo cid ka hadashay ama TV laga soo daayay ama wax laga soo daayay ma jirto axmaarkii dhintayna waad wada aragtay ama filaya dhar madmadow inta loo xidhay
oo asay loo qaaday ayaa ma garanaysaay weyneeyada la hayay oo madaxweynihii cakaara news dadka akhrista iyo wararka dadka la socda kulli way ku jiraan baan u malaynayn waxay yiraahdeen xukuumadda uu cabdi maxamed cumar ugu horeeyo xisbiga mahayga heego dhalinyarada balaayada waxaan batam hazna labay kulliyiin waxaan uga tacsiyeynaynaa ninkaas dhintay ee axmaarka ah yaan uga tacsiyeynaa dhar madmadowna way soo xidheen 900 oo nin oo soomaaliya la dilay oy oromo dishay oy cadow dilay yaa cid ka hadashay iyo cid ka gubatay midna ma ay jirtadii keli ah waxaynu ku gaadhinaa guul axmaaro iyo oromana kaga adkaanayna inta dulliga ee waddanka dhex joogtana kaga adkaanayna iskagana soo dhex saarayna waxay tahay inaynu innagu mid noqonno ayaynu iskaga saarayna laakiin qabiilka saabe markuu dhinac isku buuso kafuurka u taago hadda agabay sheekadu noqonaysaa wax hagaaga hayaa ma jiro majiradii imika balwaan inta qof ay soo dalbataan soo qabanaya kadibna uun ka baxaya bubuu badaa rabaa ayuu soo dalbo absolute waa ka fikir ka fiican ani gari kaliyata uma hadlo umana hadlayo qof kasta oo waddanka ku nool shanta soomaaliyeed baa ku nool ogaadin baa ku nool jid waa qabsamaa ku nool geri baa ku nool hawiya ku nool isaaq baa ku nool ciisa ku nool qofka kasta oo la dhibaataynayo aniga waan u hadlayaa dowladdana waan cambaaraynayaa wax kalan ku samayn karaa ma jiro laakiin ballan waxaan ka qaaday social media de cidna kama gadno qof kasta wifi wuu xidhan yahay ma garanay waxa idinku dhacay qofkan soo qabtaba ma soo qabsamayo wallaahi ma garanayo cabdi axmed hayo walaalo waan kusoo qaban waa dadka jaarsada iska dah alla qofkani garanaya bartan joogo wa ay obsaale kuyi qof ba hadda ku taagan waan idin soo qabanaya laakiinse qofku markaan soo qabto ma garanayo suugu taagan yahan buu ka baxaya waan idin soo qabanaya okay waa kaa gurigaygii aba iskuul mayna jid waa qahayn aba iskuul loo ku darku jid aba iskuul waa jid waaq waa ra'yiidii awoogii bay dhaleen maxamed cabdi odo waa okay soo dalbo